magaalada Hargeysa waraysi gaar ah telefishanka aerial waxaa ku siiyay abwaanka caanka ee Ismaan Ibrahim Warsame oo ku magacdeer hure walawal waxaanu abwaanku ugu horeyn hambalyeeyay madaxweynaha la doortay waxaan hambalyeeynaa horta dawladda lama dhaarin imanka wuxuu mudan yahay duco ilaahay waxaanu u baryaynaa in ilaahay xilka loo dhiibay ku astaro oo maalinta uu ka degayo sidaas ilaahay loogu ooyay leeyahay miyuu tagayaa muu joogadaa lahayo in ilaahay isagana sidaa ka dhigo waynu ilaahay weydiinaynaa mid sidaad u taqaano madaxweyneyaasha midna waxa la leeyahay ilaahay naga dhaqaaji midna waa kamarba ugu uray loo kordhiyay leeyahay uu naga tagin marka waxaanu ilaahay u weydiinaynaa ilaahay xilka inuu ku astaro hambalyeena waana u hambalyeynaynaa waa u hambalyeynaynaa waa u hambalyeynaynaa abwaanku geesta kale madaxweynaha la doortay waxa uu ugu baaqay inuu shacabka isku ururiyo kuwaasi oo buu yidhi waqtigii ololaha kala leexday waxaan ku talin lahaa waxaan madaxweynaha kula talin lahaa yaan loo qaadanin ha u qaadanin inay ku dooratay somalilan somalilan laba walaalaabaa kala jaad ahaa laba walaalaabaa ninba saddex walaalaabaa saddexda xisbi ku kala riday saddexda xisbi saddexda xisbi saddex walaalaabaa ku kala riday saddex walaalaabaa ku kala riday nin qurux ma qabiil ma dooran duul gooni ma dooran saddex walaalaahobaa saddex xisbi ku kala riday somalilan baa dooratay muuse biixi waxaan kula talin lahaa laabgaraaca la odhanayo haddaanu reer hebelnahay annaga ku dooranay ma jirto somalilan baa ku dooratay u aqoonsay in somalilan ku dooratay codkan reer aan cid ku lahayn ma jirto haddii qaarna lagula codaysiyo lada reer hebel uu kaa baydhay qaarna lagu jeclaysiyo lada annaga ku dooranay waxba kama jiraan annaga goobjoog ahayn cid aan cidi kaa dooranay ma jirto reer gooni ku doortay ma jiro soomaad garan dadkii soo ururay abwaan hure walawal waxa uu geesta kala sheegay in gobollada bariga ee somalilan aan horumar la taaban kara laga samayn waxa uu sheegay in xukuumaddii hore ka idhalaabatay madaxweynaha la doortay waxa uu ugu baaqay inuu arrintaasi aad uga foojignaado sidaada taladaasi sheegta waan ula talinay waan u diray talada maalintii uu meesha fogay baan u diray intaanu doorashada gelin ee wasiirada dhisin dowladda waanu nidhi bari qabo laascaan u tag halkaa fadhiiso gobollada bari u yeedh talada wax ka siiya sideedabana ilaa talada wax laga siiyo talada arrintu hagaagmayso ummadda ma deeqdo cunto ummadda gasiinku ma deeqo guunyadu ma deeqdo hantida laysu dhiiba ma deeqdo doorashadu ma deeqdo talada wax layska siiyaabaa deeqda gobollada bari waxay ku midoobayaan oo lagu helayaa marka talada wax laga siiyo gobollada bari talada waxa laga siiyo waxaan madaxweynaha kula talin lahaa gobollada horta dalku intuu go-go-an yahay ee kala xidhan yahay waxba meel gaari maayo uu dalku intuu go-go-an yahay ee kala xidhan yahay meel gaari maayo uu waxaan kula lahaa talada aad waxqabashada aad waxa ka bilaabanto gobollada soomaalilan aad isu baadi doonta isu keento waxaanaad ku helaysaa intaadan dowladda dhisin wac oo u yeedh wac oo u yeedh oo midee oo mar wada dhis dowladda oo yaanay kala dambaynin ugu dambayntii abwaan cismaan ibraahim warsame waxa uu si gaara ula hadlay madaxweynaha la doortay muuse biixi cabdi qoshay baa lagu imika laga baqayaa waxaa la yidhi waa nin reer hawd ahoo reer samatar ahoo waa bakhayl waxaan lahaa gacanta fur takala waxaa dadka oo dhammi isu sheegay oo ka baqaya waa korneyl gacan kulul u qabo jafalaha qaalmaha ugu qaalmaha ugub waxaa loo diraa nin fariqabow waxaa la yidhahda yaa farabaray waxaa lahebelbaa fariqabow u dira waxaan olaa gacanta u qabooji gacanta u qabooji gacanta u qabooji yaanay gacantaadu diirinin shakigaasi waa isaga baxay soomaalilan koone ka koone labadii aad aragtaa meel wada taagani ma wada hadalaysaa waxaa la leeyahay hadda madaxi sharciga burburi hadda waxaan leeyahay sharciga isticmaal
دقنتو هذا الكلام توم في عمبي لو ده بالي لو حلا يشل عقاق ويا نقول المدة بعد بعده بين أروقش أروق دوينا أروقش أكتو هذا أنا فريق قبوش باتري كوسار محمود تلفيشة كا إريال هرجيسة